نبدأ إن حريست بدمانتي بكركي نا تميل كستوى جوكتان با كنا سروا دا برنامج كان وا مرتدى كالسن تي في و سيتو سيدين كايمانا يه استوديو قد حي كالسن تي في كله يحي مغالا دا لندن وانيق وا عبد الله محمد علي و برنامج كان إذين دا دهين دونا برنامج كان و برنامج كو سابسن سياسي كاميدا سياسيين تا سومالي دا و إن بادن كهد لي الرماها سياسة دا سومالي دا قدهان تود با سيما الرماها فدرالكا يسدو كلنا قدير دا لحي دا سومالي لن و إسماعيل محمود هوري بوبا و سياسي إن بادن وتاغنا أرماها فدرالكا إيو مدنما دا سوماليا حسياتي دوان كورد واقعي إن و موقف كيسي بدلي دبا ورئيسي هايان خادكا تلفونكا كل حدي لي إسوكو كسوغن مغالا دا دوحا إيه دالكا قدر إسماعيل هوري بوبا تاريخ تيسا ديان يرقود مرنو وحاو كامدها سياسيين تي أوروكي أسنم وحانا او وسيركي ماليه دا كان نقضي دولد دي اسنم اي سوماريلان سنده ساقا شنادكي وحانا او نقضي وسيركا ماليه دا اساقو سيدو كلنا مركي ودا ماضي تلدي اروركي اسنم ونقضي سياسيين تي كان نقضي موقفكا غوريسكو تاق سوماريلان سنا مركاسينا قاطي عرقتي دا فدرالكا وحانا او كامغنا سوماريلان إلاي سنادكي labada sanadkii 1900 labiye sagaashinkii dabeeyay qadiisi wa muddo ku dhow 22 sanadood adaba Ismaaciil Rabuuba oo khadka telefoonka kula xiriiray ayaa su'aashii ugu horeysay aan weydiiyay waxay ahayd aragtida cusub ee uu ku soo korodhay maxay ahayd waxa uu Ismaaciil ku jawaabay sida tan waxa si weyn aad la socotaa in Soomaaliland ay door 20 sanadood de ay aqoonsi raadinaysay in hawlo badan oo iyada u gaara oo ay caalamka isku deesay ku soo jeedatana ay ku hawlanayd adiguna oo adiga haatan ku soo noqday xageedii u soo jeestay aad saad jeegtay oo di ay noo egnaba qadar ka baynu raahno waxa sa ku weydiinaya ma aragti siyaasadeed oo cusub oo Soomaaliland ka jirta dhinaceeda ma wax isbeddel ka yimid dhinaca Soomaaliya labada iyamaad u saleynaysa in uu ku beegmay go'aankaaga nimika هدي الدولة النمذي هدي المهورة اللي كل كورة اللي سنجد ايه بما اتعرف
اسماعيل waxa jirtay dhawaan marad la hadashay saxaafada qaar kamid ah adigoo ku sugan dalka San Xusto Kenya waxa aad tiri oo aad sheegtay da soo qaato hadalka in badan baad ka shaqeynaysaa sidii Soomaaliya iyo midnimada iyo xiilo wadi lahaa laakiin haatan waxaad istusteen in qof waliba uu dhinacii uu ka yimid ku noqdo oo waxa hoosta laga soo dhiso marka hadalka haddii aad noo tafsiirto maxaad uga jeeday in hoosta laga soo dhiso hoosta laga soo dhiso dee waxa weeyaan labadii qaybood ee isu yimid la xidankii ayay arrintan hadilmay u taalaa qaybta hadilmay koonfureed imika majaraha siyaasadeed wuxuu qaatay sidan horeba uu yidhi mid hadilmay dowlad yar oo fara badan oo ay hadilmay adag tahay in la yiraahdo Soomaaliland iyo hadilmay maxaa dowladda koonfur galbeed baa hadilmay sida imika daxan wuxuu uga socdaan baa hadilmay maxaa la shinayaa ay hadilmay maxaa arrintu meel xun oo hadilmay khatar ay geli karto taasoo maaha hadilmay maxaa dhinaca hadilmay koonfureed kan imika hadilmay joogay dad siyo fara badan aad baan uga wada hadalnay oo dhibaatooyinka koonfur jira xalintooda waxaa laga maarmaan ah in hadilmay maxaa lala kaashado dhinaca waqooyigu inuu wax ka qabto laakiinse dhinaca waqooyigu wax ka qabashada uu qaban lahaa dee waxa weeyaan qad dowladeed haddii aanu noqon wuxuu qaban karaa aad iyo aad ba way yartahay inay hadilmay suuradda u noqoto hadilmay maxaa ahaa ruwanda oo kale inay hadilmay timaadoy wax ka qabato soomaalilandna wax weyn ka qaban karta meeshana ay hadilmay aanay iman karin dee wax weyn qaab dhismeedkii dowladnimo ayaa soomaaliland loo diiday taasi dhibaato weyn bay ku haysaa dhinaca soomaaliland iyo dhinacii koonfurta arrintu waxa weyaan arrin khalkhal imika gelinaysaba jiritaankii ummadda soomaaliyeed si taa looga shaqeeyo waxaa laga maarmaana in hadilmay labadii isu yimid imika hadilmay maxaa aha ay isu ictiraafaan inay laba qaybood laba dowladood oo hadilmay shimal ay yihiin si ay suuragal ugu noqoto soomaaliland inay wax ka qabato arrimaha koonfureed koonfurna ay suuragal ugu noqoto hadilmay maanta arrimahan farax badane soo wajahee aanay hadilmay waatay laakiin aragti kale ayaa waxa jirta dadka ka hadla siyaasiyiinta dhinaca Soomaaliland ka soo jeeda ee imika iyagu dhinaca Soomaaliland dhowr labaatan sanadood ay ka maqnaayeen dibadda ka ahaayeen haddana imika yiri Soomaaliland baa xal u ah Soomaaliya waxay qabaan in ay jirto aragti odhanaysa markii Soomaaliya isku bedeshay maamul goboleedyo hoosta laga soo dhisayo oo haddaynu raacno taada ay cidlo ku dhaceen kaliftana inay markaa iyagu halkii ay ka yimaadeen dib ugu noqdaan taa maxaad ka jawaabi lahayd dib qofku xaq u horta u leeyahay interpretation ka baba hadilma sidoo u fasirayo hadilmay arrimaha siyaasadda ee jira anugu sidoo horeba u sheegay qofkii horena waxaan hadilmay meesha u tagay dan soomaaliyeed in kale waxaan u arnaa arrinta inay tahay dan soomaaliyeed ma haddan qof shakhsi ah iyo qof hadilmay koox gaar ah inay tahay waxa weeyaan hadilmay maxaa ilaahay meesha muqaddan u ku abuuray dhulka dalka soomaaliyeed ee geeska afrika oo ah hadilmay meel xasaasiyad sanad badan loo caalamku aad iyo aad ugu soo jeedo waxaa laga maarmaan ah in hadilmay
واتي ان هدي اسم ان اسماعيل هان اديغو سياسيا ان هورن او غترسنا اوركي دي ليقاني اسنم هدد ما تقياس تسومان لان دولي دي بدك تشوكتون اكتر ديجين مدر دير دل نوع ما كاقا موغدا محوي هد سومان لان اللي ده هاي واد ان وحوديسي كرا او حتاري كرا سوماليا سومان لان تكون موغتا اسماعيل هان واتن نوع ما واتي ان سومااليلاند انو دا ايغنو سواشان كويديي ان waxa yada gudeeda ka jira ان khilaafyo siyaasadeed waxa sidoo kale ka jira tabashooyin oo dhinaca ان hadaynu eegno ان waxa jira deegaamo laftoodu dadka qaar ka leeyihiin Soomaaliland manhin marka arimaha Ismaaciil muxuu ka tari kara ayaa isweydiin le intaan ان aanu xamar bagaarin أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك أ
أنا ما أقصد الكلام والله أنا ما أقصد الكلام قبل لكن في الدوحة ويان دوت كسيدو لو ما أقول في الدوحة ويان فوت مع القارة واتي مش هيك وضع الدنيا الوضع تاعه مش قيادة واتي الدنيا الديمقراطية والدنيا كل ما يجب تمشي أنا وحيلة باي إنسانال اللان في ولكن يعني اللي يسوي ما نكرو لو دوت السقعين كرو أو حد الدنيا ما حد البيرتي يبرق ما حد الدنيا واتي واتي ان اديغا اسماعيل هان اسماعيل هربوبا وحتاني رير جيسا محات لي دوات فيليسا ان اتكلا كلن تمرك اد هرجيسا تقتو واتي ان سيدو كلنا اسماعيل محوسي ده سومان لام ايا ماشا تالا شخصيا ان مدردير او باهنا ان دبدو كتشوغي ان دل كوردسنا او دسمي ان تا سعودينا ان وحبضان او موغضو ولا شيغا كومو درسان مركا اركتي وحي جتر لغا قبوا هيد انات كميدا هيد سياسين تي سومان لان كسو جيدي اي دينا عفكر كا سياسي غا اي قبيل او جيد سومان لان سامين كويا شي اقوم سيجيدي تام حد كي جواب لي لا يعلم هذا المي ما هوك هذا المي اللي يسوت هو كل يوم كل وحين رفض بدل ما رفقه ده ولا يصدقنا وقت لا سيف كهبون تاعي هذا المي براهين عشان ما حاس لا هذا المي بحكله واحد هوك دعبة إلى تاعي مك هذا المي براها إلى هذا المي يسكف عليه هذا المي هندب كان يسوي من دونه وحنو كولا هذا دونه يسوي وحنو قنطنا وحنو في تشيني يسوي ولكن أو رأسين رأيه وهذا قبضة القبض القبضة هي حد الميت هي أسمه إسكان قمدوران هذه أنا واحد الميت سوية تيسي له حد الميت. إن سؤال بنكير ودينا رنتي لقيا بدك قاركيني سويديا بين ملاها بونت هاي دي لفتا دونا أرن أرد فيلم بلقيا با إسماعيل إن أورا اللي قلم بحيو ما دام أو خلدنا أو خلد كي وصور كي هاتن نورا تاكاسونا كبعدي Somaliland oo ta tagnid maanta aad imika istaagtay in u raali gelin bixiyo ayaa looga fadhiyay dadka qaar sheegayaan ma min seeni jirto raali gelin oo casood leedahay waan khaldana halkii aad koran lahayd fikirkan aan meel marinina ana waxa lahayd dadka hadlimay aan san afka sada xaq buu u leeyahay in fikirkiisa dadka kaas aqaba xaq buu u leeyahay وأنا أشتاق للمهم ها على شوي وحيارة بطلة طبعاً كرو لكن سأنا وصي إلى ذا حد المهم سياسة دو حنوار كا إن حد المهم ها حد حد المهم ها فل ريس أحد المهم يعني بطلة لو ولا حد لو وحي ده كتير تيسيد حد المهم في محلوها قاعد يدوره لكن سأنا مهم في ريس أو حد المهم كوا عشية واحد المهم ها أنا ما أنت عيد ما بفوت ترى حد المهم ها إسكو مشكور يعني وحنوار كا وقت اللون هي حد الميم ها عشان ما حد الميم ها إما غير بحر ترعي. وطاي إن سمعنا أن تقص عطاوحي ودي سنتقاب حسبيات حسبية كل ترى سياسة دا إن وحلو كل ترى حسبيو إنك تيجرا شخصيات إن أد أس أوركيا سنة مخرجة وترسانة يدون ولفتو دي مكان حسبنا هاي سياسة دنا كترى أدقو حاجات سلالة هي وقت كجري كرتا لينا قرب كس قرب يدا سياسة دي سمعنا أن كترى. Yeah.
تاهي كاس وحوها سياسيغا اسماعيل محمود هربو با او خد كا تلفونها كو ريستي ساقو كسوغن مغالادا دوحايا دالكا قدر سياتي وريسوغ انتاسي كوما كوبنا وحاسي واد ساقو رما استرانات كداوان كدونتان kelsontv.com halkaasi oo aan soo gelin doono iyo sidoo kale goobaha kale ee social media wax loo yaqaano waa tahay aragtida wad maqliiseen wareysiga aan la yeeshay su'aalahan weydiiyay oo qaar kood aanay aidan maqal oo su'aashay kamid tahay in uu siyaasadda Soomaaliya dhinac ka galeeyo oo uu ii sheegay in aanu hadda diyaar u ahayn in uu xisbiyada iyo nidaamka ka jira Soomaaliya aanu dhinac mid ka raaco balse uu waqti siin doono waa maxay aragtidaadu khadka telefoonka ayaa inoo furan barnaamijkan si toos ah ayaad uga qayb qaadan kartaan aragtidina ku wajahan ma la qabtaa in Ismaaciil Buuba sida uu sheegay siyaasi maadaama dhowr 20 sanadood uu arintan waday in uu ku saxsan yahay inuu raado maanta midnimada Soomaaliya waxa aan ka raacin Soomaaliland ma tahay laakiin Soomaaliland la fahanteedu mid uu isagu wax ku soo kordhin karayo aragtidaada maadaama uu yahay shakhsi siyaasi ah oo aan ixtiraan waa naga mudan yahay laakiin aragtidinu waa maxay ayada lay ku soo dhawaa barnaamijkan waa idin furan yahay qadka ayaad soo geli kartaan hadda sidii aad maqliseen wuxuu ahaa wareysi aan la yeeshay Ismaaciil Hore Buuba ku soo dhawaan ku leeyahay qadka telefoonka ayaad ku jirtaa magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso waxa walaa Cumar yaa si faar Cumar halka aad ka soo hadlaysaa Cumar magacay waa Cumar intaalo way Cumar igala soo qad qadka telefoonka igala soo codo ma way Cumar ku soo dhaw way waatay in qofkaasi ma maqleen maaynaa waxa idinu khadka telefoonka igala socdo marka aad telefoonka la soo hadasho halka idin ka muuqday studio-ga London waxaad u baahan tihiin in aad igala socotaan khadka telefoonka ku soo dhawaan ku leeyahay magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso hawada ayaad ku jirtaa walaal assalaamu alaykum magacaygu waa Asha Cabdi Holan baan ka soo hadlayaa way yaa Asha soo dhaw walaal waande waxay su'aasha yar dhaaftay waatay in ma dhageysanaysay wareysiga waa tahay inkastoo yaraahay codkayga xumxumaan waa tahay aanu ka raali gelinaa tii xaqayga ahayd laakiin waa maxay aragtidaada ku wajahan in Ismaaciil Hore Buuba uu yiraahdo haatan 20 sano ka badi isagoo Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeynayay uu yiraahdo Soomaaliya iyo goonisitaageeda ayaan u anbabaxay Soomaaliya iyo goonisitaageeda ha qofka qofka binaadankii wuxuu leeyahay aragti gaar ah marka haduu deeminka isagu doortay inuu gobolada waqooyi uu maaragtay wax la qabto oo caawiyo de waa umad Soomaaliyeed de waa aragtidiisan anigu taaqabaa way waatay aad baad u maasantay qofka xiga khadka telefoonka waxa jeclayn in badan oo kala duwan oo raayidoodu kala duwan yihiin si na fursad markaas aad ugu kooban aad u dhigaya magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso barnaamijkaad ku jirtaa waa mid toos ah iyo wareysigii baxay aad laga yaabo inaad daawanayso Ismaaciil Hore Buuba assalaamu alaykum wax qaas oo ayaalna waraa alaykum assalaam soo dhaw magacaaga Nuruddin baa leh Nuruddin way Nuruddin soo dhaw waxa waa odayga aad baan maartay waa u salaamaya waa nin Soomaaliyeed haddana unda Soomaaliyeed un booda xaq walba ha qooda ama qooyo ha qooda ama qura ka wado laakiin waxa sheegaya Soomaali oo dhanbaaba dulmiya oo cid walba waxay rabtaa cid inay sheegato deegaankeed ama koonfur ha ahaato raas Gambooni ilaa iyo looya cado ha ahaato marka waxa weeye horta Soomaali waxa kula tan la dulmiga in la iska daayo nin walba meesha Ilaahay ku abuuray waa laakiin aragtidaadu maxay tahay ku saabsan ninka odiga aad waa jeegtay wad maaynaya aragtida ninka odiga ay waxaan aaminsanahay hadda laftigeeda Hargeysa dad Soomaaliyeed u tigaya waan aaminsanahay waa nin Soomaali oo sharaf mudan oo nin Soomaaliyeed aad baad u maasantay marka aad u dhibi maaragtay way khadka telefoonka waa idin furan yahay barnaamijkana waa barnaamij si toos ah ugu la socota waxa si xusuus mudan in barnaamijkan aad la socotaan Kelsen TV iyo television kabo iyo mid dab uga madax banaan dhammaanba aragtiyaha siyaasadeed hase ahaatee waxa ay yahay mid aanu soo bandhigayno hadba wixii jira ku soo dhawaa ku leeyahay khadka telefoonka ayaad ku jirtaa magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso salaamu alaykum magacayga Aasha leeyahay waan ka soo hadlayaa way walaalow waxaan doonayaa inaan ogaado in Buuba ma markuu ka soo waayay waxba xamar ayuu doonayaa inuu Soomaaliland inuu yimaado ilaado waliba way heshiisiinaysaa dhibaatada waqooyi dhibaatada koonfur jirtay waqooyi heshiisiinayaan uu yiraahdo
واي مرها سؤال بدي ويديسي لكن أركت هذا بس سؤال شو سيكون سلاسنتي أركت هذا إذا واحد تهاي إنه هالكيسي وشوقي وشلي طالع ولاها سومالي لأن ما تشوف هالكيسي وكم قناعه واتي وعد وعي ريجا قاعد بدو مع سنتي فرصة إنه حسيني أتذكر ما قاعد إياه كتقصوا هذا سو خدك تلفون كايد كشرتها برامج كنا وبرامج أركو فاقدينه أركت هذا عصب سياسي إسماعيل ربوبا وواحد سياسي عانا والله ودوجي هاي وهاتنا أسيت شيء دين على سومارلان ورئيس جهاد مغلسين وأنا ما يسترنينا أنا كسر قاضي ناي صوبها يو شرحها وكبحي ما قاعد إياه هلك كسر هذا ليسو السلام عليكم عليكم السلام والله ما قاعد إياه كسر هذا سؤال ما قاعد أقول أحمد عبد حاج قال بره وحن كسر هذا يا مقال الشفين وي أحمد ريجا ومحية وداونا سان رجينا يا ورئيس جهاد وداونا يا ورجينا يا إسماعيل وأنا سود وين إن أنا بغير سومالي لنا وي إسماعيل ده مشاهدين تيبو كم ذاها لكن نصيب دارو دي مدو دالكي سكام مقنا ما انتنا اسماعيل واحا الله غفت ديا انو سومالي لان مدهيو انو سومالي لان وشاقهيو انو سومالي لان كرسي وصوت دارانا انو سومالي لان سيدو امي دين لها او غمرا دارين لها بان اسماعيل كسو دوينينا وانو سومالي لان دارا واتي ما تسند رأيك اغا حور بادوت هاي برامج كان ايه تلفزيون كالسان ندامع حسولي وني رأيي ذيك للدول مقابتا رأيك اغا دونا قدنا بيد مغلسي بسا مجرى رأيك اغا اغاد هايسو او كبابا دوبا اما اللامي دبا كسو روا كولاي خادك تلفونك ايهد كوچرتا مغا اغا ايه هالك اغاد كسو هاد ليسو واد كوچرتا اغاد مغا اغا ادغو ماسان ادغو كورو هاد ليه كسو روا كولاي alaal way alaal alaal suudu waxay aragtideeda ku wajahan hadii aad la socotay barnaamijka wallahi inaadero ninkan Ismaaciil waxa way horta waa nis siyaasi ah nimanka siyaasiyiinta had iyo jeer waxyaalo badan bay xeeliyaan way marka hadda buu xilal fara badan buurta kasoo qabtay dawladihii taariikhdiisa adigu raayigaaga dad ku soo koobto taariikhdiisa aad baan u haynaa waad kooda dhareegsanahay laakiin waxaan ka hadlayaa waxa rabay inaan ka araartaas ma rabay inaan mashka almuhim in imaatinka hadda uu hargay yimi in waqooyiga waxaan u maleynayaa inaanu meel ka soo galay aanu jirin sababta in siyaasadana saddexda xisbi waa meel xiran marka meesha ku soo gali lahaaba aad iyo aad u adag mudanowga ka qaadanaysa waa sida hadda aan ugu soo dhirin inu hadda wasoo galo waana ka baxayna salaam aad baad maasantahay waxa daawanaysa barnaamij si toosa idin ka imanaya studio-ga Carlson TV oo la xiriira wareysi aan la yeelanay Ismaaciil Hurebu Baawo siyaasi shaaciye in uu ka noqday aragtidii hore waa aaminsanahay hay'adda federaalka Soomaaliya taasi oo in badan uu ololeynayay haatana sheegay inuu ma baxay magaalada Hargeysa si uu uga qayb qaato siyaasadda dhinaca Soomaaliland waa maxay aragtidaadu ku wajahan raayigiisa cusub magaaga iyo halkaad ka soo hadlayso ku soo dhawaa ku leeyahay Carlson TV studio-ga magaalada London. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi magaaga London. Magac way. Zagaadra runtii Ismaaciil in badan buu dad kor yar hadashay wanaagsan. Ha Ismaaciil walaal in badan buu ku maqlaa xagga kale. Waatay. Koonfurta. Way. Oo mabda aw ka soo hortay Soomaaliland. Way. Marka hadii uu ku soo noqday oo de meeshii uu dhashay horta Soomaaliland isku mid way laakiin meeshii uu yeeshay meeshii uu dhashay hadduu ku soo noqdo uu leeyahay waan raacsanahay waan aaminsanahay waa soo dhaweeyna waxaan filayaa wax badan in uu ka qaban doono markaas waxaan hanti waxaan qabaa in la soo dhaweeyo doono aan waxa markaa waxay aad baad u maasantahay waxaad aaminsantahay in la soo dhaweeyo dabcan raayigaagana xurbado tahay san hor u sheegayna waxaan jecelahay bal inay dadku ka qiyaas qaataan raayida kala duwan ee laga qabo maadaama uu sidoo kale siyaasi in badan ka shaqeynaya arrimaha siyaasadeed waxa hore uga noqday wasiirro xukuumadii ku meelgaarka ee Soomaaliya waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda sanadkii 2002 iyo sidoo kale sanadkii 2006 ilaa 7 waa uu noqday ku soo dhawaa ku leeyahay khadkaaga khadka telefoonkaad ku jirtaa magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso soo dhawaa magacaaga waxa la yiraahdaa way magacayga waxa la yiraahdaa Cabdo Maxamed Saciid Cabdo haya Cabdo aad ka soo hadlaysaa Cabdo waxaan ka soo hadlayaa Saudi Arabia way adigu raygaaga koobaya waa maxay aragtidaada ku wajahan siyaasadda walaal mahadsantay fursadaadna siisay aniga raygayga waxa weeye Ismaaciil Cumar Inabuu Ismaaciil Buba waxa weeye waa nin
reer Soomaaliyeed u dhashay laakiin ka shaqo tagay imaatikiisu leeyahay waxna kordhin mayso waxna ka dhimi mayso Soomaaliland waxa waxaan leenahay iska soo daa guriga noqo barakallahu fiik baan leenahay baad maasantahay ninka adiga Saudiiga soo hadlay Cabdi aan Cabdullaawad baad maasantahay raayada walaa kala duwanaan kara dabcan isaga leftiisu raayigiisu hore uu qabay waa u bedelay waxaanu sheegay inuu raayi cusub hayo su'aashu waxay tahay adigu aragtidaadu waa sidee ku soo dhawow khadka telefoonka ayaad ku jirtaa magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso Assalaamu alaykum Alaykum assalaam magacaaga walaalado maasan halka aad ka soo hadlayso noo sheeg walaal magacaaga waa run jaamic iyo waxaan ka soo hadlayaa waddanka Australia waa soo dhawow Australia fog badan nagala xisoo hadashay raayigaaga waa daawatan rajaynaya wareysiga iyo barnaamijka qaybta horeba wallahi waan daawaday hal wareysigana waa dhageysanayay marar badanna isagoo dalalka haya Soomaaliya waa dhageystay wareysi laga qaadahayo fikradu aaminsanaana xoogaa waxa waa kala socday bal laakiin aniga hadda taladayda iyo waa nasteexo way nasteexadaydu waxa weeye maadaama qof muslimna uu yahay aniguna gabar muslimada oo soomaaliyeed oo walaalkay uu yahay waxaan ugu nasteexaynayaa haddii maadaama uu sheegay inuu maxaa ahaayta muddo badan oo siyaasadda ku jiray SNF-na ka mid ahaan jiray SLM muddo dhowr iyo la 30 sano oo maxaa ahaayta wax isbedela aysan haynin inuu hadda inta ilaahay si noqdo kitaabkiisa qaata masaajidkiisa galo ilaahay iyo cibaadadiisa inuu isku xiro ayaan aad aad baad umahadsantahay adigu wacdi baad usoo jeedisay waana xaq baad u leedahay dabcan wuxuu ahaa qof arrimo adiga ku saameeya hawlaheeda waday oo siyaasigu sidiisaba ma ahaa qof leh koox iyo meelo gooniya bulshada ayuu ka dhexeeya waana sababtay usoo qaadanayna haddii kale maynaan soo qaadanayn waa tahay khadka telefoonka qofkii ugu dambeeyey ayaan siinayaa fursada ku soo dhawaa kuleeyay magacaaga iyo halkaad ku soo hadlayso asalaamu calaykum waraxmatullah waa maxamed way raayigaagu wuxuu yahay raayigaygu waxa weeye nin la yiraahdo Duuba waxa weeye nin oday oo siyaasi Soomaaliyeed iyo cabdi inuu soo jeedinayaan sida uma taqaanaa waxna ka bedeli maayo wax ku soo kordhinayaan aanu hadda ma aaminsanin wayna dhacdaa arrimahan oo ka yimid rag badan ay ku hoggaaminayaan siyaasiyiin oo la yaqaano marka dowladda Soomaaliland in la yiraahdo ma imaanayo ma imaanayo midna hadda ma u arko wax gaar ah inay soo turmiinto marka misyaasi oo Soomaaliyeed weeye haataga waddankiisa iyo guryihiisa iyo waddanka uu ka dhashay inuu sidaa waatay hadda wax waxba ma taqaan inay waatay in caqabada laga dhigo ma qabo laakiin waxa uu Soomaaliland hadda ku kordhinayaa ma jirto taqaana aad baad u mahadsantahay raayigaaga uu cad yahay waxaad sheegtay in Ismaaciil aad ku taageersantahay inuu ku noqdo sida hadalka u dhigtay guryihiisa iyo waddankiisa waa tahay waa inta uu inoo sheegay inuu dib u noqonayo waa inta aad ku raacday waa intii uu sheegay haddaa tahay qofkii ugu dambeeyey ee khadka telefoonka soo galay barnaamijka waxaa ka cudurdaaranayaa wareysiga aanu ka qaadnay Ismaaciil Hore Buuba oo aan intii aad maqashay inaan ku dhammayn hase ahaatee aanu soo qaadanay qaybta waxaase rajaynaynaa dhinaca YouTube-ka iyo barta internet-ka ee kalsantv.com aad kala xiriiri doontaan barnaamijkana waxa idiin soo dabriday anigu Cabdullaahi Maxamed Cali waxaan se u mahadnaqayaa dhinaca farsamada Axmed iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay isku dubridka iyo la xiriirka Ismaaciil Hore Buuba oo aan kula xiriiray magaalada Dooxa ee dalka Qatar intii dib u kulmi doono sabtida dambe barnaamij sidoo kale si toos ah oo idinkeedii saameeya oo dhinacyada kala duwan ee Soomaalida oo dhanba quseeya waa iskaga iman doonaa insha Allah hadii la ilaah wixii raayiyana waxaad ku soo hagaajin kartaa Kalsan TV website-kayga intaad muuqato ayaad nagala soo xiriiri kartaa wixii raayi talo iyo tusaale iyo barnaamijyada aad jeceshayba in halkan lagu soo qaato waxaase aan ku soo gabagabeynaynaa Kalsan TV dhinacyada siyaasadeed ee geeska Afrika geeyga Soomaalida meel kastuu yahayba waxa uu ka yahay dhex intaad dib u kulmi doono dhammaantiinba anigu Cabdullaahi Maxamed Cali intaad dib u kulmi doono waxaad ilaahay sidaas iyo nabad gelyo